aanu caabudka udub hore lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland. Dahir Riyaale Kahin ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay maxkamadda sare ee Soomaaliland ee ku aadanay khilaafka xisbiga mucaaradka udub. Gudoomiye Dahir Riyaale shirkad jiraad waxa ku warinayay oo ku qabtay gurigiisa magaalada Hargeysa qaar ka mid ah golihiisii wasiirada hore waqtigii uu dalka ka tirinayay. Gudoomiye xisbiga mucaaradka udub waxa uu ka hadlay oo tafaasiil ka bixiyay taariikhda soo martay xisbiga mucaaradka udub isagoo ku booday in xisbigoodu yahay xisbiga dimuqraadiyadda Soomaaliland ugu weynaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka udub Dahir Riyaale Kahin shirkad jiraad ku qabtay gurigiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay oo sidoo kale sheegay inuu soo dhaweynayo go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Soomaaliland kaasoo go'aanka ku gaadhay khilaafkii xisbiga mucaaradka udub ee muddada badan soconayay. Waxa uu sheegay ugu baaqay axmed yuusuf yaasin inuu tixgeliyo go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliland. Dahir Riyaale Kahin oo ka hadlaya waxa uu yidhi maxkamaddu go'aan haday soo saartay final bay soo saartay oo horay gudoomiye ku-xigeenkay waa la diiday kii a kaga jawaabayna waa laafay horta halkaasay ku dhantay wax dambe oo laga sii baaro oo loogu noqdo male mar haddii wixii aan qadimay la diiday wixii aan waa qadimay laa aqbalay maxkamaddu waa final buu yii go-aankii. Qodobka go-aankii guddiga diiwaangelintana way raaceen oo way ayiday taasina dacwadii labaad go-aankaygii oo sidaa ku dhammatay. Waxaan maqlayay inay ragaayeen labaa la kala xukumay labo maxkamadooda waxa maxakumina kumana qorno qur-aankayga lakama muuqato laakiin waxaa ku qoran qodob ay yidhahdeen waxaan ku kordhinay warqad uu ku soo eegmaday guddoomiyuhu guddi shan iyo soddon xubnood ah oo guddoomilaya ku-xigeenka haddii loo raaco nuxurka ay xambaarsan tahay wax ka soo qaad sharci bay leedahay. Go-aan maahayn qodobkaasi waa ka soo qaadi sharci bay haddii loo raacay waa haddii baa ku jirta looma raacin anaa idiin sheegay anaa wadanta soo qoray walo dhexeyn la dhisayahay xeerkii waxa loo bedelo maahayn inuu sharxiin la sameeyo kuma qornayn sidaasay iyadna wax ka soo qaad la-aan ay u tahay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka udub sidoo kale shirkad jiraad waxa uu kaga hadlay oo uu sheegay mushaaxnimada xisbiga mucaaradka udub ee madaxtinimada la dooran doono markay soo baxaan xisbigoodu tartanka golayaasha deegaanka. Arrinta musharaxiinta yada laan ku soo noqo musharax waxaa la sameeyaa markuu maanta ururaa laga dhagay xisbiyadii iyo kuwii dambe la sameeyeyba markaan soo baxno ayaanu fahmi doonaa musharaxa. Maanta wax musharax uu jiraay waqtigan xaadirka xisbigayagu musharaxnimada deegaanka kadib baanu fahmi doonaa gulaha yaa marokii xisbigu hawshiisii buu galayaa sharci baa aniga iyo ku-xigeenkayga iyo xubnahaba sharci buu xisbigu leeyahay sharcigaa unbaa loo raacayaa wax maroonoo dambe dinikuu ku jira isaga ayay u gaar tahay. Gudoomiye Dahir Riyaale Kahin sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga udub uu weliba jaki qabo inuu ku soo baxo tartanka doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka udub ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Dahir Riyaale Kahin sidoo kale shirkad jiraad waxa uu kaga hadlay wadahadal dhex mara Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo sheegay in madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaaya u gudbin doono wixii tala ku saabsan wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dahir Riyaale Kahin oo ka hadlaya mustaqbalka wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu yidhi an waxaan jeclahay sidii berigii mucaaradka lagu ahaa horta u dhaqmi maayo waa idin mid madaxweyne dalkan kasoo haabanay waxaan jeclahay wixii tala ah madaxweynaha anigay bedelay inaan haddaan talada sax u arkana aan la garabato haddaan talada u arkana aan talada isaga si nasteexa ah aan ugu sheegan ilaa halkaa laga leh.